ay waxaan ku jirnaa live. Faisalow, kaale kaale. Ayagaa bilaabay kaale. Waa ku jiraa? Aa waxaanu daba salaam alaykum waraxmatullahi wabarakaatuh to dhamaantiin. Dhamaantii waan idin salaamay. Meel kasta adduunka ka joogtaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dadka beejkan ku xidhan aa waxaanu dabaaldegaynaa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar aniga Sultan Seraar Xariir Faisal Munir dadka way wada faraxsan yihiin soo bat haddaba dadka rag waa diyaar shacabki waa diyaar Soomaalio dhan waa diyaar intii taageertay hawshaas ma fahmteen soo dhawaada soo dhawaada are ma dhamays ma ka baxday Faisalo kaal hadda asalaamu calaykum waad isalaam ya dhammaan mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan aad baan idin salaamay anaa ku hadlay magacayga iyo magaca mataqaanaa deegaankayga Soomaalida Itoobiya meel walba joogto Soomaali gobolnimo guul ayaan lahay waxaan halkan uga hambalyeynayaa shacabka Soomaalida Itoobiya intii jecel wanaagga deegaankayga Soomaalida Itoobiya farxaduna waxa weeye mid ka dhexaysa dee Soomaali oo dhan keligii ma maantay waan wada faraxsannahay marka asxaabta Cabdi aad baan u salaamayaa dee hambalyadii iyo wixii dhanba iska daba dhacayo ma fahmteen had soo gubsiyo boqol soo buuxsiya rag waa kuna taleefanka ku hadlayaan hala soo buuxsi ay ka waranayaan soo hawo soo aad iyo aad iyo aad soo socda soo socda hawo farxadda waa loo dhanyahay kaale kaale niyo albaabka xili kana nooshid assalaamu dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaamantiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba difaac caalamka joogtaan aad baan idin salaamay saaxiibkii Cabdi iyo taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa aan kuma aad uga salaamayaa okay Sultan ummadda Soomaaliyeed maalmahan waxaa nagu furnaan aad u hadalhaynay arrimaha oo dhinaca deegaankeena deegaanka Soomaalida oo runtii dad badan aad u jeclaayeen horumarkii ka socday iyo maxaa dhahay farxadii ka socotay oo xogaa yar saameyn ka tahay dad kale oo maxaa la dhigmiiratay iyo magafayaal iyo dad aad u xunba mashaashay way isku dhamaatay Cabdi Maxamed Cumarna wuu soo noqday waxaa la ogaaday inaan asaga ahayn inuu dadka isku hayn karin oo wax kale wadi karin ninka de Cabdina wuxuu la qabsaday una la haystaa siyaasadda Itoobiya waa ninka Itoobiya wax la qaybsan karay ee Soomaali xaq ee Itoobiya ku leedahay ninka uga soo dhicin karay weeyaan si fiican marka galabta waa loo yeeray dad baa lahaa Cabdi waa la xiray laakiin waa loo yeeray Axmed Madow baa ka qayb qaatay asagana aad saawo joogay marka wuxuu yiri anigu idin ma imanay ilaa shan shuruud oo aan wato aad fulisan marka waa loo ogolaaday shuruudihiisii xilkigaagiina dib ugu noqon la yiri marka aad baa idin salaamayaa waa mahadsantihiin Sultan waxba noo dhiman shuu waxaa noo dhiman Soomaali badan baa halkan ku jirto sax way soo socdaan way soo badan doonaan insha Allah habeen dambena waxaad leedahay maxaa leedahay show ayaa leedahay oo magaalada Hargeysa showgaas waxaa jirin inaad u qabanayso guldhaha kale ha waa show corona hablaha kaliya insha Allah hablaha kaliya waa lagu qabanayaa magaalada Hargeysa corona waxaad ka dheereemi kartaa inaad taageerayaal badan leedahay daqiiqado yar baan ku jirnaa marka nambarka xataa uu sii badanayaa marka taas waxaa cadeynaysaa inaad dadka aad aad u jeceshahay waan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto anigu isku mid bay yihiin meel walba difaac caalamka joogan isku mid bay yihiin waan jeclahay ooyo dhiig baa isugu kaayay jira waayo Soomaali baan wada nahay da inta samahayga jecel iyo inta wanaagiga jecel anagana waan jeclahay si fiican aad baa idin wada salaamayaa Sultan waxaa kale oo rabaa inaad dadkan aynu uga faa'iideysano magaalada Hargeysa hadda joognaa waxaad u sheegtaa magaalada Muqdisho bal ka waran Muqdisho waa dhulkaygii waa dadkaygii waan jeclahay insha Allah hadii la raali ka noqdo iyadana waan iman doonaa insha Allah xamar bila oo laga dhaxlay horta samow waxaa jirta xamar bila
Bye bye.